madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta galmudug ayaa ku dhawaaqay in loo gudbay wajiga labaad ee qorshaha dhameystiran ee dhismaha maamul mideysan oo hana qaada kana turjuma higsiga iyo himilada bulshada deegaanka galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay dadaalka mideysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee horseeday qabanqaabada iyo qabsoominta shirweynaha, isagoo ku amaanay bulshada waxgaradka iyo haldoorada deegaanka galmudug biseelka ay u muujiyeen in ay si wadajirig ugu istaagaan kamadhalinta fursadaha taariikhiga ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ballan qaaday shacabka reer galmudug in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogto ah iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen himilada iyo horumarka ay higsanayaan. Madaxweynaha ayaa dhaqanka, dhalinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo siyaasiyiinta reer galmudug ugu baaqay inay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan si loo helo galmudug oo midaysan, horumarsan, barwaaqo ah, ay bulshada si nabad ah ugu wada noolaadaan. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaada wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuq kama maaranto, iyo maxaan ku yiraahdaa Gaalkacay waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is-ogolaano oo aan ogolaano inaan wada noolaano weye waxa mustaqbalka mustaqbalkeena ku jiro, qof gaar u taagnaan kara malaha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeelay bin aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama isu keeni kara. Umul Qeyr Awkar, Shabeelle TV, Muqdisho.